bismillahi araxmaani raxiim waa maalin talaadaha shan iyo tobanka bisha oktoobar sannadka laba kunaaaniyoafar oo ku beegan labiyo tobanka bisha rabiiculthani sannadka naarraotaariikhda hijiriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iraan iyo daqiiqaddan qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxay tahay diyaaradda mucjisadaah ee ismiidaamisa ee iiraan ay soo bandhigtay diyaaradda nuuca droniskaah ayaa gaari karta ilaa iyo yurub waxaana soo bandhigisteeda ay ku soo aadaysaa iyadoo ay kordhayso xiisadda gobolka bariga dhexe lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhex mara israa'iil iyo iraan islamarkaasna sababi kara in dagaalka maraykanku uu ku soo biirown diyaaraddan saacadii jari karta masaafo gaaraysa laba boqol iyo konton kilometer hawadana ku jiri karta ilaa iyo labaatan saacadood ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka wararka kalena waxaa ka mid ah weerar hubaysan oo dhimashidii dhaawac sababay oo goor dhawayta ka dhacay magaalada ashdood ee israa'eil ciidamo maraykan ah iyo nidaamka difaaca hawada oo maanta la geenayo israa'eil waa markii ugu horraysay oo ciidamo maraykan ah ay dhici karto inay kullogu yeeshaan colaadan arrinkaasi oo iraan ay ka digayso dhinaca kale iraan waxay ka hadashay suurtagalnimada dagaal iyaga iyo maraykanka dhex mara dagaalyahanka xisbullah oo ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ciidamada israa'iil wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka khaze ayaanu sidoo kale idiin haynaa iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in duqaymaha israa'iil ay waddo maanta oo keliya ku dhawaad konton falastiiniinah ay ku dhinteen dhinaca kale dagaalyahanada falastiiniinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidamada duulaanka ah waxaa ka mida tangiya la beegsaday iyo weliba weeraro kale shiinuhu ma wuxuu qorshaynayaa in uu ciidamo u diro lubnaan muxuu yahay warkan cusub ee maantay kasoo yeeray xukumadda beijin barnaamijka ayaan ku faafaahin doonaa austreeliya oo muwaaddiniinteeda ka dalbatay in ay si deg deg ah uga baxaan israa'iil baarlamaanka israa'iil oo maantay ka doodaya qorshe halis ah oo keeni kara in qoysaska falastiiniyiinta xoog looga masaafuriyo deegaanadooda waxay tahay sababtu waan idiin faahfaahin doonnaa kalabar dadka israa'iiliyiinta oo la sheegayo in ay dareemayaan ammaan la'aan sidoo kale waxaan idiin haynaa ruushka oo duqaymo dhimashoyii dhaawac sababay ka geystay dalka yukrain dhammaan qodobadan iyo weliba warar ka leh iyo wixii warah ee deg deg ah ee soo kornay inteennu ku jirno barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka maanta qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dulida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riamani transfer oo kuu sohlaysay inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xorumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomana transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista degdegga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugudir riomona transfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xiriir tlefoonadaaada ku qoranfuramalgaioahaah tabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toosu abaarto taaso oo la xiriirto taawarkaay dhisanayso nayrobi ka taagan maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubtii maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hantima guurta ah si fudud ugu yeelato magaalada nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso haddaba kaalay guri ama laba ka iibso taasa tawar oo ah dhisma shan iyo toban dabaqa xafiiska shirkadda tarsa roberts waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha sanniblasa wangabala road nairobi وحيفا فهيرو ديرادا كلا حرير إيميلكا تلفون نظا يبراها بلشدا شاشدك هاقا موضا انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو شوكي لكران انترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي لبعطان ميغا بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هاد البلاجة صوت <تصفيق Niggaving> وهذا مركز دعوة ذيان. يعني. si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka h b n oo soo gudbinayo haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn ku soo beer oo aadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka maanta waxaynu ku bilaabaynaa weerar hubaysan oo goordhawayta ka dhacay magaalada ashdod ee koonfurta israaeil halkaasi oo booliisku ay xaqiijiyeen in hal qof oo israa'eiliya lagu <laughs> dilay shan kalan ah

ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidama dheeraad ah la geynayo deegaanka neergalim oo ku dhow magaalada ashdod oo weerarkauu ka dhacay dadka dhaawaca ayaawaa la sheega inuu ka mid yahay askari ka tirsan booliiska israaeil oo si xun loogu dhaawacay togashada fafairad ahwarkan kama soo bixin oo ku aadan haybta qofka fuliyey weerarkan intaynubarnaamijka ku jirnana wixii soo korda anidinla socod siin doonaa israaiil intaena ka bixina werarkeeda baarlamaanka israaiil ee loo yaqaano knesetka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka doodayaan qorshe la horkeenay baarlamaanka oo ku aadan in markaa falastiiniyiinta weerarada ka geysta gudaha israaiil qoysaskooda si kasab ah loogu masaafuriyo dhulaka falastiiniyiinta doodan ayaa waxala sheegayaa maanta barlamaank in uuka dooday sida uu sheegayo televishnka anaalabooan ee isral lagaleeyaha aeega in noon karto mid abikarta qoysaska falastinain abloga saaro deganaooda iyagoo loogu mamarsiyonao in qof kamid ehelkooda weerar kageystgudahaisraagmarea aza aynu egno duqaymo bacan ay isral wada waxaanala sheegaa in kabadan toban maalmood dagaal xooggan israil ina ku hayso dhanka wqooyiga ee mareaa gaa ahaan magaalooyinka jabaliya albalad baytlaxiya bayt xanuun iyo sidoo kale deegaano hoos <muchos> yimaada agaasi oo ku dhow magaladaaza udasakasraay geysatay ayaa waxaa la sheegaaa in nyo waa berigii aaqof oo falastiniin a ku dhinteen meelo kala duwanoo isra werar g waada caafimaadka ee kaza ayaa war ay soo saarta waa eegtay in qaar kamid a howl wadaynadeeda ay ku dhaawacmeen duqayn israiil ee ka geysatay galbeedka rafa iyagoo watay gaari kuni socday baal yiri in dhaawacya ay ka soo qaadaan halkaasi dhanka kooxaha iska cabinta ee falastiiniyinta saraaya alqudus ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegeen in taangi ciidanka israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen deegaanka alkusasibe ee ku yaala magaalada kaza dhankeeda jabaliya iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga rida ee r b g alkasam ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidama israa'iiliyiina miino dhulka ayu geliyeen kadibnaayku qarxiyeen dhimashoyo dhaawac aaana kasoo gaaray weerarkan ooka dhacay bariga rafa ry aluds aya ga war kale asoo sarenwaxaay sheegeen in ciidamada israa'iiliyiinta oo ku soo ururay deegaan ku yaala bariga jabaaniya in ay ku garaaceen hobiyaal iyagoo sheegaakasaar halkaas in ay ciidanka ugu geysteen

aabaha dalay maxaabista lagu haysto mareka kaza oo wiilkiislg hasta halkaasi ayaa goor dhaweytawarbahinta iralaaday waaa si banu weeraray raalwasarha isral bejamntaho ninkanoo lagu magacaabay yhuda kohin ayaa waxauu sheegay in sida keliya lagu soo dayn karo maxabiista lahaysta ay taay in lasii wado banaanbaxyada iyo cabaada in halkaasi dadka inta ku haystaan ay ka macno tahay netanyahu inuuakusi nagaan doono isagoo hadalkaasula jeeda in netanyahu inta dada lahaysto xafiiskasii joogi doon isla wrarkan waxaa kamid ah wargeyskalerad israel today ayaawaa sheegaaa in goordhaweyto danka wqooyiga israel lagu soo riday diyaarad daroon ah oo kusoo socotaygudaha ra

wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka turkiga hakan fidaan oo la hadlayewakaalada wararka ee anodol ee lagaleea daa turkiga ayaa waxau yiri ficlada israaiil ee ka dhanka ah masaajidsa maahauw laabali karo waxaakaloo u sheegay in israaiil ay doonayso weerradan hadda ay wado sida uga hortegi lahayd in dowlad falastiniintu ay yeeshaan si gaarahmar uga hadlay masaajidka anidan wuxuu yiri masaajida waa qadka casbuyuli dhammaan dadka muslimiinta farintas ayu raudawrarki ugu dabeairanio ra intaa u gudbin waxaan eegena haaan xaga lubnaan oo wararkaugudabea sheegaaan dagaalo culus ina ka socdaan xadka sidoo kale duqaymo culus ayaa lagu soo wramaa xibula inaku hayso waqooyiga israaiil israiilna duqaymo banay sidoo kale diyaaradehda dagaalku ay ku hayaan magaalooyinku yala koonfurta wadanka lubnaan haddaba wararka ugu dambeeya waxaa kamid ah ururka xizbullah ayaa waruu soo saaray goordhawet waa sheegay inay soo rideen diyaarad nuuca dronska oo isral leedahay diyaarada oo lagu magacaabo horm afar oo io konton ayaa izbla hegindhulkdobsidoo kalewaaseegeen in ay habeenimada xalay duqayma ku aadeen agagaarka magaalada talaabiib iyagoo sheegaya in weerarkaasi u ah mid a ku taageerayaan dadka falatiiniyiinta difaacoodayo ina ku difaacan dadka reer lubnaanxibuasidooalewar ay soo saartgoordawaaxaqiijiyen in ay madaafiic ku garaaceen degaankalerad kirshimuna oo unodayad ogoralebartimaameeddagaalyaanada xibulla telefishinka aljazeire ayaa haatan waxa tibinaa wararka ku saabsan in diyaaradaha dagaalka ee israiil ay duqayma ka geysteen dhowr magaalo ku yaala koonfurta lubnaan iyo waliba bartamaha alana waa u ahayd ilaa iyo saka waabarigi duqaymo baan oo isra a fulisay duqaymaha ugu dambeeya ayaa waxaalala egtay magaalada la yirahdo dayrsirian oo ku taal koonfurtawadanka lubnaan wararkayaga sidoo kale ugu dambeye maalmihiiugudabeamasaacadhilasoo dhaafawaa aad ugu jirarusaaban weerarkiraau adacdamadakasocdqaramanganofraubnaan hadaba israaiil ayaamaantawaa kasoo yeeray war kale oo aad u culus oo loo qaadanayo inuu yahay in israil ayu qayl dayanyso weeraradakadhanka ciidamada qaramada midoobey arinkaasi oo aray golaha makaee qaramada midoobey uu aad uga hadlay dhowr wadanna ay ka hadlen sioo kale hadaba wasiirka tabarta ee israel eri kohin ayaawaa sheegay in ciidamada kasocda qaramada midoobe ayu yihiin gabaadama diawsidaliga xibulawindaga saro farin usoodhigay bartx mwitter loo yaqaan ayawaauu sheegay in ciidankan ay yihiin

raiisal wasaaraha waddanka talyaaniga gorgia miloni waxay tiri waxaynu difaacaynaa xaqa israa'iil ee ah inay ku noolaato si nabad ah taasi oo ku qontonta nidaamka banatinimada ee caalamiga ah waxaan kaloo dalbanaynaabay tiri amniga ciidankayaga ku sugan bariga dhexe islamarkaasna waxaan ka fakeraynaabay tiri mowqifkayaga ku aadan ficlada

usoo dirayakoonfurta lubnaan si u ubadbaadicdankmnatarta kujiraadmafarinkabadanoocdam hiinysaay kamid yiiin cdmdaunil eqramdewrbam aadanwaxaasoo jeedinwriyayaga nim cabdikriin timcad dowladda shiinaha ayaa maanta oo talaada ah sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo ammaanka ciidamadooda nabad ilaalinta ee qaybta ka ah qaramada midoobey ee ku sugan dalka lubnaan kadib weeraraha israeil la beegsatay howlgalka magaciisa loo soo gaabiyo yunifil sidaa ay sheegtay warbaahinta dowladda afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka shiinaha master wuushen ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta shiinaha ee yunifil qeybta ka ah ay ammaan yihiin hadda islamarkaana beijin ay si dhow ula socoto xaalada ammaanka afhayeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri waxaan qaadi doonaa tallaabooyin dheeri ah si aan u xoojino ilaalinta ammaanka ciidamadeena master wo ayaa intaa ku daray in beijin ay si dhab ah uga walaacsan tahay oo ay si adag u cambaaraynayso weerarka milatariga israeil ay ku qaadeen ciidamada univield waxaan u baahanaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dhacdadaas lagulana xisaabtamo ciddii mas-uulka ka ahayd waxaan usoo jeedineynaa dhinacyada ay quseyso inay qaadaan tallaabo dhab ah oo loogu hortegayo in mar kale ay dhacdo dhacdadan oo kale ayuu yiri master wo toddobaadkii hore afar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee unifil ayaa ku dhaawacmay duqeymo ay ciidamada israaeil ku garaaceen fariisimo ay ku lahaayeen oo koonfurta lubnaan univil waa ciidamo ku meel gaar ah oo la aasaasay sanadkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo sideedii si ay gacan uga geysato soo celinta nabadda gobolka iyo xaqiijinta kabixitaanka israel ee lubnaan ciidamada univil ee ka socday qaramada midoobe ayaa tiradooda waxay gaaraysaa toban kun iyo shan boqol oo askari waxaana ay ka kala socdaan konto dal oo caalamka ka tirsan shiinaha waxaa ka socda in ka badan afar boqol oo askari sida ay muujineyso xogta qaramada midoobay israael ayaa tan iyo saddex iyo labaatankii bishii sebteembar waxa ay ka wadiyay lubnaan duqeymo ba-ano xagga cirka ah oo ka dhana ah waxa ay ku sheegtay ururka xisbullah oo ay ku dishay ugu yaraan kuniyo shan boqol oo qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan afar kuniyo shan boqol oo kale waxaa ku barakacay dagaaladaasi duqeymahaas ina badanalnooaadwararae dhak israeil an dib ugu laabanee dowladda waddanka streliya ayaa war ay soo saartay waxa ay muwaadiniinteeda ka dalbatay in israaeil ay si degdegah uga baxaan islamarkaasna muwaadiniinta kale ayaa waxa loo sheegay inaan u safrin wadanaasiarsoay wadaxda amuuraha dibadda ee dalka awstreliya ayaa waxaa lagu sheegay in xaalad khatara imika ay jirto loogana digayo muwadiniinta wadankaas inaanay u safrin dhullka falastiin ee la haysto iyo weliba israaiil iyadoo la sheegayo intaasi ay tahay xaalada amni oo kasi daraysa iyo xaalad colaadeed iyo dhibaatooyin dhanka bulshada ah iyo waxa loogu yeeray ficlo argagixisa oo halka ka dhici kara wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iiraan iyo israa'iil ayaa inugu soo fool leh iyo weliba dagaalkai yugrayn iyo qodobo kale laakiin qadar xayiisiina baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa a bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta hoyga barashada diinta ee xifdul qur'aan online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah قرآنك كريم كا هجادة أحاديثة دعوين كا تربية أساسية إلمها تفسير كقرآن كا يقيبها كله علوم تشريع واحد نهلي سأفر يلا الصعبة شن ما الموضوع كم ده أسبوع دكتور وحوا بحنا يا عدين وح برشوه وأقون أما الشهادة ففاهين داري لحرير حرير واتساب كا بلا صلب شن لبو صدق هل هلا هل شن سد سوق بنت برنامج وحق عنك سفاري ريمت او اه شركت حوالا ديد او فرديه دو يهيد دل كيوكي سي اضو هشو فافاهين دي رالا اونا اذيك ستو اذيك جي سفاري ريمد بوقو وابسايت کا شركت دا www.safaririmit.com American <applause> International High School فرعي سنوريب وحا او كوكو بشارين ايا انو كو شهر عالمية واد غادان ايسو شهادا لا اغونسان يهي اسلامار كانا عشر رضا لقوب بحنا يو النظام كوه برشة ذا مرايكنك هدي قربها أما أدل دون يسوي برشة جوناك سن عرور طالع أمريكان إنترناشيونال هاي سكول وحأو كود ياري وبرشة دكسيجا سري وحأو سكول كنا وضع شقين اللي جاي هاي ده وبرشة ذا مرايكنك سكول كوه حأو كود يلا حافظ وستلان المجال ده نيروبي وحيفا فينا حرير تلفون نظا إيش صدق هذا موضة صد هذا مركلة دعوة ولي برنامج كي وراك ما أنت barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida youtubeka facebook twitterk titotgrmwarbixin qoraala falooyiniyo maclumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynuku leenahay ee wwwroayau gelanaye intanu barnaamijan ku jirnay war degdeg ah oo soo dhacay ayana ku bilaabana

iiraan hay-adda warbaahinta ee israeil ayaa sidoo kale waay sheegeysaa in si buuxda layskugu afgartay waktiga iyo qaabka uu noqon doono awoodda loo adeegsan doono jawaabta iraan laga siinayo weerarka kusoo aada odii iaoktoobar gudaha israel waxaanalaaitasin lagu gaaray wadahadlo dhanka amniga ah oohacaysaacadihilasoo dhaafay waalaleeyahago-aankaasa wuxuu dhici karaa xili kasta geesta kale wasiirka gaashaandhiga ee israaiil iyo raiisul wasaaraha binjamiin netanyahu iyo abbanduulaha ciidanka israaiil herzahalavi ayaa waxaa la sheegay in saacadaha soo socda ay golaha xukuumadda uga warbixin doonaan qorshayaasha ay dejiyeen ee ku aadan weerarka ay ku qaadayaan iiraan kaasi oo sidoo kale la sheegayo inay la wadaagi doonaan xogta oo dhammaystiran haddaba dhinaca kale iraan ayaa war soo saartay -so afayan u hadlay aan ku celiya halkan waa lataliya sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka iraan ayaa waru soo saray waa u ku sheegay in had iyo gooraale maraykanku uu ka fogaanayey in si toos a iraan weerar ugusoo doamdagaaagalo waxaana uu sheegaa lataliyahan sare in laakiin ay muuqato maraykanku inuu haatan israaiil si weynageeraoahia sidoo kale afayeen u hadashay dowladda waddanka iraan ayaa waxay sheegtay in marnama aysan doonayn iraan inay dagaal bilowdo laakinwatwaxaynu leenahay awoodda aynu kaga hortegi karno cid kasta oo isku dayda inay iraan weerar kusoo qaado kalamalama mayno jawaab adag inaanka bixino ficil kasta oo isku dayah oodamco inlagusoo qaado wadankayaga xaalad kasta iyo wakti kastana waana ka jawaabaynaa waxaan soo dhaweyneynaa qorshe kasta oo ku aadan habka dib loo hagajin karo xaalada wadahadlada nabadeed iyo xabejoojin ka dhacda kaza iyo lubnaan sidoo kale waxay sheegeen iraan ahaan in ay isha ku hayaan dhibaatda danka bnaadantinimo ee haysata dadka reer falastiin iyuw reer ubnaan sidii loo dhimilahaa dhibatooyinaiarrk sidolwaamladwarark eeretr aa waa sheegaysaa in inkastoo xiisadu cirka a ku shareeran tahay haddana saaacadihii lasoo dhaafa hoosu dhacu ku yimid qiimaha saliidda oo markii hore la sheegayay in uu ilaa shan doolar kor u kacay fuustadii lk hadda waalyaha hoos ayudhadayuu u dhacay iimaha shidaalku saacadihi ugu dambeeyey hdhanka ukrein aynu egne ciidamada woddanka ukrain ayaa waa la sheegaya in u yaran hal qof ay ku dileen lix iyo toban kalen a ku dhaawacmeen duqeyn ay ka geysteen magaalada liraado miclaf ee ka tirsan ama ku taal wadanka ukrain waaala sheegaagoobaha la duqeeyey inay kamid yihiin xarumo loogu talagalay dhanka adeega bulshada sidoo kale waaala sheegaaa maqaxi ina kamid taha meelaha la beegsaday sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi ayaa war soo saaray waxa uu sheegay in dhowr dhisme iyo gawaari waxyel ay soo gaartay gudoomiyaa vitality kim ayaafarinansoo dhigay barta telegramk gurmda degdegwansidii loo dumin lahaa dab ka dhashay duqeymaha wadanka ruushka u ku aaday ukrainubintayna ee barnamijka ayn soo gaarnay maanta waxaan idinkugu haynaa sheekada ku saabsan maxay tahay diyaaradda mucjisada ah ee ismiidaamsa ee iraan ay soo banig ooxiisad culus ay ka taagan tahay gobolka bariga dhexe isla markaasna laga cabsi qabo dagaal ballaaran inuu dhex maro iiraan iyo israaiil haddaba diyaarad lagu magacaabo shahiid ooob oo ah nuuc cusub oo diyaaradaha aan dooriyaha lahayn isla markaasna ka qayb ah diyaaradaha la yirado shahiid ayaa iiraan ay soo bandhigtay qaybta ciidamada cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo i r g c ayaa diyaaraddan soo bandhigay sida ay baahisay warbaahinta waddanka iraan diyaaraddan a duuriyaha lahayn ayaa waxaa la sheegay inay awood u leedahay in ay duusho ama ay hawada ku jirto lix iyo toban saacadood ilaa iyo labaatan saacadood oo xiriir ah waxaana ay gaari kartaa masaafo gaaraysa afar kun oo kilomitir waxaana ku xiran waxyaabaha karxa oo miisaankooda u dhan yahay conton kilograam soo bandhigista diyaaraddan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo cirka ku sii shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa iiraan iyo israa'iil kadib dilkii magaalada teheraan logu geystay madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee ururka xamaas dilkaasi oo iiraan dush ay u saartay mas-uuliyaddiisa israa'iil munaasabadda toddobaadka difaaca barakaysan oo lowla jeedo dagaalkii ciraaq iyo iiraan ee socdii diyoii ayaa lagu soo bandhigay diyaaraddan xili uu socday dhowlatus ciidan oo aad u ballaaran oo lagu qabtay agagaarka qabriga hogaamiyihii kacaanka iiraan ayatullahi khumeyni intii lagu guda jiray dhowlatuska militariga madaxweynaha iiraan mascuud basishkiyan ayaa wuxuu yiri awoodda difaaca iyo kahortaga iiraan aad ayay u korortay mana jirtuu yiri awood shayddaan oo ku fekeri karta oo maskaxdeedana gelin karta inay ku dhiirato gardara ka dhanah dhulkeenna qaariga ah wuu sii hadlay wuxuu yiri waxaan si adag caalamka ugu caddaynaynaa in marka laga soo tago difaaca dalkeenna in aan midnimada iyo wada jirka waddamada islaamka aynu ilaalin karno nabadda iyo ammaanka gobolkana ka shaqayn karno islamarkaasna aan joojin karno dembiyada ay geysanayso israa'iil markii gaariga xamuulka qaada oo siday saddex nuuc oo ah diyaaradaha duuriyaha aan lahayn ee shahiid uu dhex socday dhowlotuska militariga ayaa waxaa lagu dhawaaqay in ciidamada ir gc qaybtooda cirka ay soo saareen diyaaradan ah nuuca cusub ee shahiid ee jiilka soo socda inkastoo jamhuuriyadda islaamigaah ee iiraan aanay soo saarin xog rasmi ah oo ku aadan sifada diyaaraddan haddana farqiga u dhexeeya diyaaraddan iyo tii hore ee shahiid ayaa ah mid cad marka loo eego heerka farsamada qaabaynta jidhka iyo baalasha ay ku duurayso diyaaraddan diyaaradda aan duuriyaha lahayn ee shahiid oob waa nuucii ugu dambeeye ee diyaaradaha droniska shihiid taasi oo qayb ka ah diyaaradahan oo inta badan iraan ay caan ku noqotay diyaaradda shahiid oowaxay caan ku noqotay laba furin oo dagaal inay ka qayb qaadatay waa dagaalka ruushka ee yukrein furinti labaadna waa weerarkee teheraan ay u adeegsatay diyaaraddan iyo weliba gantaallo duulaankii ugu horreeyey ee militari ee kadhadaha israa'iil ee dhacay saddex io tobankii bishii abriil sannadkan taasi oo jawab u ahayd duqayntii israa'iil ay u geysatay qunsuuliyadda iraan ee magaalada dimishk ee caasimadda waddanka siriya ka dib markii iraan ay soo bandhigtay diyaaradda shahiid boqol abaatan iyo sagaa bishii sabtembar sanadkii laba uoaddetoankii ciidanka cidaadada kacaanka iiraan waxay jibaaxeen in diyaaraddaasi ay ahayd tii ugu horeysay diyaaradaha jiilka cusub ee shahiid waxaana ay sheecgeen inay ka shaqeeyeen soo saarista diyaarado kale gaar ahaan shahiid ahiid hahiidshahiid ahiidiyo shahiid oo haatan gacanta lagu hayo nuucii hore ee diyaaradda shahiid waxaa loo yaqaana kimikazi ama diyaaradaha ismiidaamiya culayskeedu waa abao oo kilogram xawaarahay ku socotaana waxaa la sheegay in saacaddii uu gaari karo kilomitir waxaana ay gaari kartaa masaafadhan abaoo kilomitir waxaana la sheegay diyaaradan inay hawada ku jiri karto toban saacadood oo xiriir ah waxay awood u lehdahay inay qaado walxa qarxa oo dhan onkilogram waxaana sidoo kale caan ku tahay qiimaheeda oo aad u hooseeya iyo waxtarkeeda oo la heega inuu yahay mid aaduaaankusoo gabagabenaa barnaamijk wararkamaantaotoos aad ugala socoteentuudagd anaku mahadsantiin daawadayaal dawashada barnaamijka si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo maclumaadka ayna soo gudbino hadii aad ku cusubtaha barheena bulhada amaba horey aadan ugu xirnan bnabad حرونتا عافمات كا برايفد ووك إن كيرنيك وحاج برشد الصوماليات وجو بشارينيسا إنه الدوام حرونتا كصوبير دكتور أكان إفه وأخ خبير كسوشقيه هولها عافمات مدكبة مذكبة صد صنع دكتور أكان وحاؤديا روي هاي إنه الدمام بكان نظ كقع بلو حرونتا برايفد ووك إن كيرنيك خاصة هذي أي عبشت هذا اللحير تو حانو نظ على رشا لي كركا عضو هذا وضناها كلها عضو هذا كلها على نفسيتك أي عضو هذا دكتور أكان وحوكوها الله اللوقة إنجليشكا يا تركشكا هادي سيادو باها تو ترتوبان حارون تبريفد ووك إن كلينيك وحا يكو قبناي سا ترتوبان كمدح برنان عليه دا سياد أفكاغو هو يوغشيغة تو حارون نظا سو دكتور كو وحاو حارون تكهو القلا أسبوع حارون تبريفد ووك إن كما قال هذا لندن حافد دعان شفر بوش أدريس كحارون تو وا 108 Goldie Hawk

wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bolooleen barmaqan yahayo amay burbureen hadday mid aboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhaktarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhaktar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كهو القليان أدق يدو بحينا جيو حاكمي دا الكباريستا إيه يدو عرس كاللغوطة لالي إلي والبا إيه يقلين تا الكاها أو نوع يكال الدوانة أو عصريا قرحين تا فق الرارا إيكال أما دا دا راضي داوين دو سوسكا دوينت دو تا عرسكا الكهة تا الكاها عدين تا الكاها داوين تا يهاجاجين إيا دمان أدق يدو الكاها xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee xera awr ee hargeysa qaybta labaad ee hargeysana waa kasoo horjeedka oriental hotel dhinaca koonfureed qaybta burco waa kasoo horjeedka xarunta guud ee telesom wixii faahfaahinaho dheer iya kala xidhiir telefoonada sharshadda kaaga muuqda waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aada rabto weyna saacidda sanakerares ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee keerka loo yaqaan dhammaan gobolada dalka u k haddii ay jawaabtaadu haa tahay xarunta sana karares waxay idiin soo waddaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka kerka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso kare agency adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee sana kararis sanna karares waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourly kare shaqo saacadlaah night shifty kare shaqa shift habeenka life in care shaqo guri la joog bukaan resbite kare inaad baddesho qofka adeegga kerka ka shaqeeya xilliyada fasaxa dimansha kare inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo sanna carades waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku kinxiraysaa nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaarka wanaagsan agensi-ga keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websaytka ww w sunna carides do com oo aad iska diiwaan geliso كدمنا أدور تشغدا أدون تو جوب كستو أدون تو كمدا دلك يو كي <applause> وحلي ففهم درا هذا كل حرير أبوقه www dot أما تلفونك يا إيميلك شاشة دكاغم مغلق